kulanti wacan faafayn dheeraad ayaa ka soo baxay dagaalkii Laascaanood ka bilowday Caawa ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa gabi ahaanba laga saaray gudaha magaalada Laascaanood oo Caawa dagaal xoogan ku dhaxmaray ciidamada deegaanka goobtoogayaal ku sugan Laascaanood iyo hoggaamiyaasha howlgalka Soomaaliland lagaga sifeeyay gobolka Sool ayaa warbaahinta Daljir u sheegay in dhanka kastamka cashuuraha ee bariga magaalada ay isku arusadeen ciidamadii Soomaaliland ee Caawa awoodda loo sheegtay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada dagaalku oo bilowday 19kii fiidnimo isla markaasina soconayay wax ka badan saacad iyo bar ayaa ka bilowday agagaarka masjidka Cali Barre iyo bartamaha magaalada Laascaanood halkaas oo fariisin u ahayd ciidamo dhawaan laga soo daabulay Hargeysa iyo Burco oo Caawa si jeesjeesa u dilay nin dhalinyaro ah oo si nabada suuqa ku marayay waxaan ku sugnaa meel u dhow masjidka Cali Barre oo aan deganahay waxaa soo wacay nin ka mid a raggii jabiyey Soomaaliland Caawa wuxuu ii dhahay waan dul joognaaye soo baxa sidaas ayaana guriga uga soo baxay ayay tiri gabadh ka mid a gabdhaha magaalada Laascaanood oo Daljir la hadashay xabadda oo muddo socotay kadib ciidamada ayaa xamili waayay xabadda xooggan ee ku socota iyo haleelka shacabka guud ahaanna way ka huleeleen magaalada Laascaanood hadda waxaa magaalada gacanta ku haya ciidamada u dhashay deegaanka oo qoryaha kala soo baxay guryahooda Laascaanoodna waxay u muuqataa mid cagta saartay dhabaha xorriyadda oo muddo ka xadhibnaa.